madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa wiilkiisa u magacaabay taliyaha ciidamada difaaca dalkaas sida ay sheegtay dowladda Uganda. Ku dhawaaqista wasaaradda gaashaandhigga ayaa daba socotay hadalhayn sannado badan socotay oo ku saabsan in wiilkan loo diyaarinayo xilka ugu sarreeya ee dalka Uganda, inkastoo 49-jirkan uu horey u beeniyey wararka sheegaya inuu doonayo inuu xilka kala wareego aabihii oo ah hogaamiye muddo dheer soo xukumayay dalka Uganda. Haddana waxa uu ku dakinayaa dallacsiin degdeg ah oo uu ka gaadhay darajada ciidamada Uganda. Hadal laga tirtiray sannadkii hore barta eges oo hore u ahayd Twitter, wiilkan wuxuu sheegay inuu damacsan yahay inuu u tartami doono xilka madaxtinimo sannadka 2026-ka ee dalka Uganda. Isxaaq Cukashe, CBA TV, Hargeysa. وفي أب وابلكيشن عصري أو كه قبطرة يعني إذا نمانيات سدى سهل سهل إف سي بلاس حوالات تاج بنجي جاب إيه أنا جز جاسين تا أو كسر تجرين عينا صومالي قيمة جو كسر الكفتيت وفي أب كلا سودك أم ستور كا أم بلي ستور كا وفي إسكحرها قرن جوكتا يقوم بجوكتا.